aqalka dowladda hoose xamra ayaa maamulka gobolka banaadir waxa uu munaasabad soo dhaweyn ugu sameeyey fanaanada faadumo jaamac cali negruma fanaanada hiba maxamed gudoon hiba nuura oo ka mid ah fanaaniinta soomaaliyeed ee taariikhda ku leh fanka soomaaliyeed sidoo kale waxaa munaasabadan lagu soo dhaweynayay luul cali xasan luula oo ah gabadhii ugu horreysay ee xiliyadii birismaadkii ka howlgasha wariyana ka noqota raadiyo muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay dumiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda soomaaliya xildhibaane ka tirsan baarlamaanka soomaaliya fanaaniin iyo marti sharaf kale qaar ka mid ah haweenkii munaasabadda ka qaybgalaya ayaa maamul gobolka banaadir ugu mahadceliyey howlaha kala duwan ee caasimada lagu horumarinaya taabad waxaan leeyahay annagoo dhan oo isku duuban boqortirraad nahay dalkana booqashaa ku nimi boqortirraad nahay dalkana booqashaa ku nimi waxaan ka bilownay hadalkii baryada ilaah iyo baxnaankii taabad oon soo bogaadidana ee adoo la baxnaani hawshaas banaadir taal balaayada kaga dabool baalashii jibriil marka waddanka soomaalida waxaa dhisay dhallinyaro yaryar oo taabad cabdi maxamed oo kale ah oo ku jiran isaguo nin loo faarin maayo waa looga horreeyey isaguna waxa u xirtay calaamadaas mid la furahayo ma aha calaamadu waa soconaysaa intuu nool yahay casumadda sharafka leh ee duqa magaalada oo inoo sameeyey ee ah taabid oo aa wada taqaanaan guddoomiyaha gobolka banaadir ee aad iyo aad u sharfan taariikh dheerna inagu leh haddaanu nahay dadka qurba jooga ah aan si gooniya u fiirsanno dadaalka iyo waxqabadka dalkiisa isagoo inan yaraa ku fikiraha yara inuu wax u qabto fanaanada faaduma cali jaamac negruma iyo fanaanada hiba maxamed gudoon hiba nuura ayaa goobta ka jeediyey suugaan wadaniyada oo ay ku muujinayeen in dalka horumarkiisa loo midoobo maantana barxadaynu naallo si buuxda u aragtaano walaalkii ruux bireeyey bohol buu ku dhacaayo asaagii beegsan waaye baahyahay soomaaliyeed malaha waa baabantiyiine intaynaan baabiineen barteennaba la waayineen dunida laynaga baafin xukuumad iyo baarlamaan iyo bulshadeenna dhammaan iyo beeldaajayaashow rayiga isku biirsadoo basinka intaa qabsataan naga bakhtiya colaada wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda soomaaliya khadiija maxamed diiriye ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda fursaddan guddoomiye taabidna wada siiyey oo idin siiyey annaga dhanuna asture haddaan golayaal nahay haddaan degmooyinka mas-uuliyiintooda nahay haddaan kuwa qaranka nahay waana asturtay mudana guddoomi waadna asturtay allah ku asturo waad nala qaaday allah kula qaado waxaan rajaynayaa in ducadoodii ducadeennaba ilaahay ku aqbalo hay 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 weliga hay jiro joog gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed waxa uu sheegay in haweenka soomaaliyeed ay yihiin tiirka ummadda soomaaliyeed isla markaana aan la xaqiri karin doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo horumarka waxaan idin ka dhaxalnay oo aan rabnaa sawirkeedii saxda ahaa inaan soo celinno waxa aan ku soo celinayna waxay tahay annaga ummadda soomaaliyeed kaashanayno haddii horumar iyo howl wacan iyo horsocod la rabo in la noqdo waa in haweenka la kaashadaa waxaan joognaa magaaladii ummadda soomaaliyeed baasaboorka u ahayd haddii qof baasaboor uu leeyahay waa magaalada muqdisho qof walboo soomaaliya waxay u tahay waa hooyadii soomaaliyeed waxay dhammaanteen inoo tahay astaan ummadda soomaaliyeed ayay u tahay waxaan ognahay magaalada muqdisho taariikhda ay leedahay dadkii caawa lahaa taariikhda soo sameeyey
soo bilaabay bacaawo sharaf weyn inoo tahay nasiibna u yeelanay inaan aqalka dowladda hoose ku soo dhaweynay. Markii oo maamulkan aan ku soo biirnay, waxyaabaha ugu horreeyay ee mudnaanta aan siinay wuxuu ahaa, waxaan ognahay bulsho haddii ay horumarto waxaa horumaraya haweenka Soomaaliyeed. Waxaan soo taabanay qof walba waxaa tusaale ugu filan waalidkii, gaar ahaan hooyadii. Waxaa tusaale ugu filan marxaladii Soomaaliya ay soo martay ee duruufaha adka. Waxaan maalin walba aragnaa waqtiga dhow iyo waqtiga dheeraa lasoo dhaafay, duruuf kastoo lagu sugnaa nabad iyo colaadba. Qofka hormuudka ahaa marnana aan ka harayn hooyay ahayd. Faaduma Jaamac Cali Nagruma iyo sidoo kale Hilo Maxamed Gudoon Hibunuura oo ka mid ah fanaaniintii Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay ayaa halkan lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay. Sidoo kale waxaa munaasabadda qaybka ahaa oo lagu soo dhaweynayay wariyadii caanka ahayd ee lagu magacaabo Luul Cali Xasan Luula, waxaana munaasabada soo qabanqaabiyay maamul gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed Nuur Saciid Kaliil, telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.